qashin dambe waxa idin soo diyaariyay hay'adda wadaniga ee ka shaqeysa arrimaha deegaanka ee Green Watch Trust. Barnaamijka Maya Qashin Dambe waxa uu ka koobnaan doonaa waxbarasho, wacyigelin iyo waxqabad. Maya Qashin Dambe waxa uu noqonayaa mashruuc ay hay'adda Green Watch Trust uga faa'iideyn doonto ummadda Soomaaliyeed. Mashruuca wajigiisa ugu horeeya waxa ku furi doonaa caruurta, xanaanada caruurta. Maanta waxaa fursad u yeeshay barnaamijka wajigiisa ugu horeeya inuu nagala soo qayb galo xanaanada caruurta iyo dugsiga hoose ee Amal ee magaalada Muqdisho. Green Watch taxaso looga hadlayay deegaanka iyo faa'iidada uu leeyahay. Halkan waxaan ka baran maanta darsi badan, kaas oo faa'iido badan, kaas oo ah muxuu yahay deegaan, waxaa la lahaa, muxuu saameyn leeyahay, sidee looga hortagi karaa. Daraasad badan waa ka faa'iideysanay, ardaydu way fahmeen waxa la dhahaa maxaa deegaanka dhibaato ku keeni kara, sida qashinka oo kalato, sidee looga hortagi karaa, xaggee lagu ridaa oo munaasib u ah. Wayna mahadsan tahay aadaas, waan ka faa'iideysanay, waan fili doonaa inay barnaamijkan sii wadi doonto, ay ka faa'iideysan doonaan bulshada oo dhan.